todobaadkan magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxa ka dhici doona shir ka hoggaamiyasha dalalka midowga Afrika ku midaysan madasha waxa ay maan doona erga sare oo ka socota Mareykanka kuwaas oo yoolkoodu yahay la kulanka hoggaamiyasha qaarada si ay wala hadlaan arrimaha hortabinta walow ay ka mid tahay saameynta Shiinaha iyo Ruushku ay isku hayaan Washington qaaradan Afrika saddexda dal ee dunida hadda ugu awoodda buuran ee Ruushka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa isku hardinaya sida ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dalalka Afrika waxaana dalka saabu xoogga saaraya sidoo uu yeelan lahaa saaxiibada ugu badan oo danihiisa uga fushin lahaa aagga ugu ballaaran ee lagu loolamaya waqtigan waa gobolka geeska Afrika oo ka mid ah deegaanada ugu xasaradaha badan ee qaaradda marka loo eego dhacdooyinka hadda taagan shirka waxaan imaan doonay madaxweynaha Eritrea Siyaasa Fawarki oo reer galbeedka si adag isku hayaan sidaas oo kalena fadhiyadii ugu dambeeyay ee golahan aan ka soo muuqanaa Shiinuhu gobolkan geeska Afrika waxa uu ku leeyahay maalgelinta ugu ballaaran oo ah midda hadda la isku haysa saameynteeda oo ay qaybaha ugu weyn liqeen Ethiopia Kenya Djibouti iyo saldhigga ciidan ee weyn oo isla jamhuuriyadda Djibouti ku yaalla waa galan xasaasiya oo isku dhacyada gobolka sii kordhin kara Washington ayaa u dirtay madasha Addis Ababa kaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Maria Catherine V ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan geeska Afrika Michael Hammer iyo xubno sare oo Mareykanka yoolka ugu weyna waa in xilligan xal loo helo caqabadaha ka jira geeska Afrika doodaha ugu muhiimsan ee lagu dulfuri doono miisaska wadaxaajoodyada Addis Ababa marka laga tago ka raacdeynta Shiinaha ee Afrika iyo Ruushka waa qadiyada la xiriirta saameynta dagaalka xuutiga ee ka jira gacanka cadmeed damaca Ethiopia ee raadinta badda Soomaaliya ku wajahan iyo sidii Mareykanku ay u heli lahaayeen danaheeda gobolkana ma ogtahay in adeega faras taksi uu noqday adeega taksi ugu wanaagsan Kenya taksi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sareysa ilaa 300 sodon sidoo kale trip walba aad qaadato waxaad helaysaa lacag faras miles lacagtaasi waa u bedelan karto kaarka ku hadalka internet ama mpesa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa u sheegay madaxda igad iyo midowga Afrika toddobaadyo ka horay baahi u qabaan deganaansho amni iyo mid siyaasadeed oo ka dhaca geeska Afrika xilligaas waxa uu sheegay inaysan aqbalin damaca Ethiopia ee badbaadinta Soomaalida waana haysan ogolaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya taasna ay xoogga ku saarayaan in dhinacyadu ay wada hadal yeeshaan Mareykanku waxay u arkaan in damaca Addis Ababa ee badda Soomaaliya uu dhaawac ku yahay danaheeda gobolka gaar ahaan howlgalka la dagaalanka argagixisada iyo taageerada ay muddo ku quudinaysay Ethiopia taasoo muujinaysa in masaalixda Washington ay labada dal dhexdooda ku baabi'i karto haddii aan la helin xal rasmi ah kan uu noqonayo wali faham buuxan lagaba haysto ila wadadiyad diblomaasiyadeed ayaa sheegay in wafdiga Mareykanku ay xoogga saarayaan inay wada hadal yeeshaan madaxda labada dal ee Soomaaliya iyo Ethiopia dhinaca Ethiopia arrintu waxa ay kaga dhigan tahay inay badda cas helaan ee geedka go'an tahay taasoo ay dhabahay ku raadinayaan uusan ahayn adeegsi ganacsi ee u yahayn lahaanshiya dhul taasoo si baan ay u diidan tahay dowladda federaaliga ee Soomaaliya bilashadii sanadkan ayaa geeska Afrika u ahayd maalin aan wanaagsanayn marka lagu eego indhaha diblomaasiyadda Isafkara dhex maray Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa lagu saxiixay in Addis Ababa heesho baddacaas goob oo ay ka hesho salig military. Ra'iisaraha dalkaas ayaana ku sifeeyay tallaabo weyn oo qarankiisu gaaray, laakiin sida ay uga hirgeli karto waxaa loo arkaa Rio ay ka horeysay in la seexdo. Haddii Mareykanku guuleystaan ay soo fariisiyaan Xasan Sheikh Maxamuud iyo Abiy Ahmed, waxaan la aqoonin waxay ku heshiin karaan maadaama Ethiopianka warkooda oo dhan uu yahay inay lahaanshiyo goobahani noqdaan. Taasna aysan ku dhicin dowladda federaalka madaxdeedu inay ku dhiiradaan qaadashada go'aan noocaas ah ama intaasi leeg ama ku dhowba Ethiopia oo laba kala dooran siisay Mareykanka maalmo kor sida ay sheegayaan warar la xaqiijiyay wasaaraha Ethiopia ayaa qoraal u diray aqalka sanadka ee Mareykanka taas oo ku sheegay in Ethiopia hadii laga celiyo xeebaha Soomaaliya lana diino heshiiska uu la galay dhinaca Soomaaliland ee dhanka casab iyo la tiray uu jahaysan doonto Ethiopia taas oo ka dhigan dagaalkii ugu xumaa oo gobolka ka dhaca culays xoog badanna ku noqon doona dhanka Mareykanka labadaasna kala doorashadu ay u taala dhinaca Washington laakiin aysan Ethiopia marnaba gorgortan ka galeynin inay isbadlahaan si ahaan kareen mustaqbalkan la joogo taasoo sida la aaminsan yahay keentay in wafdiga sare ee Mareykanku ay u safraan Addis Ababa Ethiopia dabcan Ethiopianka waxaa la rumaysan yahay inuusan xilligan bilaaban laakiin uu hariya ay qabeen madaxdii xukunka isaga dambeysay ha yeeshee mid kastaaba uu ku qasbanaan uu qayb ahaan ka qabto iyadoo sanada kahor inta aysan xukunka ka dhicin kooxdii Tigreegu ay bilaabeen ajendaha ku saabsan dhismaha ciidamo badeed iyo abuuridda aragti ah in Ethiopia ay bad hesho taas oo aabina halkii ugu yimid ka dhaqaajiyay tani waxay muujinaysaa aragti ka duwan
تنحل جانا قبان مدحت الصومالي ذا مدحت الدولة الفدرال كي الصومالي هاد حكم كهيسا وهي مهمة وين وعرك تاتها جرذا مريكان كو سين كرا الصوماليا لكن سدا يسكو وفتشين مصالح ذا لبدرنا يين هوس لورد جو حرق فيها الدنيا أيام ولا عرك تاع الله جهيسا أيضا دنا عمريكان كو يحق سارسو إن الدنيا هذا كده حيرته لبدر دل إثيوبيا يا الصوماليا وقدما الصومالي دوردن أي أيق سوى هذا لا دعد صابا وجدد أمريكان كي الدنيا سقبل كسيدا الدولة الصومالية سقوع عيسو وانا دح فشت الدنيا هذا أي أي نسيحو جن إن ده الله جو هين دونا هدي أتكو نوشهاي أمريكا يورو كندا واحد سهل نقول دري كرتان لعك إهل كاجي يا صحبتها أدي جو استعمالي أدي جي بي سي وحين التوصل قد عيسى أدي جدا كلا إي في سي زر سهل إي إم بيسا بلنتينوا بي سي